وزيرك وسارتك جناسك الصومال المسقاس عمر يا ما أنت كقب كلي حفلات بلاران وحيلك كلك الوريجين ما ملك هوري مقالة تقوت عليه ما ملك عصب إدوان توصل مقابي وزيرك أرمى جودة الصومال حفلة دان وكقب صنتي هو الكشرار كي يجي له تل مقالة تقوت عليه أي واحد كسقاب كلي برصاب كقبل كقبل مصطفى عبدي عيسى الشينة ماير كمقالة قبل محمد أمين عمر عبدي يوم تحت غماد يوم مرت شرف كلو أدو تربضان وقرينا وحالك أسكى على سلطان حسين مصعير دي وسوي كوه اللي أفك متحت غماد كقبل كقبل kan maanta tuuga jaray waxa weeyeen meel qaali ah oo wanaagsan oo arimo badan ku wanaagsan weeyey dadka ka sheekeynaya waxay sheegeen in lix goor iyo duntay anuu se laba goor baan garanaya afar iyo siddeed afar iyo lixdankii iyo siddeed iyo siddeedankii waan garanaya xilli afar iyo laga tagay oo kala loo guuray geed ballaar kool magaalada loo kala guuray iyo nin dadkii wajaalaha soo hadlo wuxuu yidhi tuuga jaray baan u kicitaa gudka ahaa فريبا واتر يا هل كان تام كوكوها كاريوه ولا يهار ودا تقين كوي تعبرا بوسي تار بسوتر تكيل عكت تعبر توسي جدي تربوي يير يسوون عدي تلمامي فريبا نتول يدري هر تدارو توبت حلقو برسي يبيت كالتري sidoo kale waxa jira halkaas ka hadlay barsaabka gobolka Gabli Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka magaalada Gabli Maxamed Amin Umar Cabdi runtii maanta waxa uu joognaa inaynu soo dhaweeyno sidoo Maxamed Amin sheegay maayarka iyo gruubkiisa cusub ee lala magacaabay maayar xigeenka xogaya isla markaana u duceyno Ilaahay inaan u weydiino meel qeyr ka qeyr badan halkii ay joogeen inuu geeyo maamulkii hore ee halka ka tali jiray ee xaashi iyo asxaabtiisa ka mid yihiin waxaan leenahay qolada cusub ee timid waxaad la wareegteen xil umadeed baad la wareegteen waxaatii nimada yaraa meeshana degmadani maanta waxa weeye degmo ugu casteysan qaranka jamhuuriyadda soomaaliland degmo maaragtay ku taal xuduud degmadani sida uu suldaanku sheegay taariikh horey lahayd dhowr jeer bay soo duntay isagoo laba uu ka joogay malaa annaguna malaa mid umaanu ka joognan maleyniga intaa uu ka joogay intii kaleba waxa weeye mar walba waxaa ridayay oo baabiinay waxa ay colaadda annaga iyo dalka ay mujaarka lahay ee Itoobiya mar walba inoo dhexaynaysay maanta nasiib wanaag colaaddii waxaynu ku bedelaatay in jamhuuriyadda Soomaaliland ay Itoobiya u dhexayn jirtay dalkaynu kala tagnay Soomaaliya walaalnimo iyo wadajir iyo jaarnimo wanaagsan baynu ku bedelnay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka abaalmariyo maamulkii hore maanta sagootinayna wixii usoo qabsoomay wanaagsanaa waxaan rajaynaynaa ilaahay inuu ugu daro miisaanka xasanaadka waxaan rajaynaynaa halka ay ka tageen runtii meel ka khayr badan ugu bedelo mas-uuliyiinta cusub ee la soo magacaabayna ee dhalinyarta hoggaaminaya Aadan Shiine Mursal Liibaan waa niman dhalinyar ah waa niman ku kasoonaa insha Allahu Ta'ala ina ka weyna dhalin doonaan hadafka iyo himilada dadweynaha reer Jaale iyagana ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ku asturo xilka waynu u ducaynaynaa hambalayna mayna ducaynu la garab joognaa mas-uuliyad culus bay qaadayaan wixii aan u qabsoomin maamulkii hore in iyagu hirgeliyaan ayaynu ilaahay uga baryaynaa intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay labada maayar ee xilka la kala wareegaya Xaashim Maxamuud Cabdi iyo Aadan Shiine oo ah maayarka cusub ee magaalada Togoja la soo magacaabay waxa maanta ii nasiib wanaaga farxad weyn ii ah in aan ku wareejinayo xilka nin diaspora oo yimid dhalinyarteennu waxay u tahriibtaa yurub oo ay badda isugu gurtaa oo ay saxarayaasha ugu go'daa waxaad ogaatiin in wa jaale yurub looga imanayo in ay degmadani taariikh caana ay lahaan jirtay oo taariikhdeedu ahaan jirtay markuu qofku la yidhaahdo yaa tahay xaggu koran laaran reer inuu gado jiray reer wajaalo maanta waxay noo bilaabatay bulshada reer wajaalo marka la yidhaahdo yaa jirina taraan reer wajaalo taariikhdii hore ee berigii hore ayaynu degmada ku soo celin doonaa kuna soo celin doonaa ninka isle Shiine cirkii hore ayuu degmada u joogaa abaab qalada diraa aa ayaad garaacda cid walba oo wanaaga iyo horumarka degmadan ka talinaysa abaabkeegu 24 hours afrilaadasaad gabagabadiin waxaa khudbadaha soo afmeeray wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Muuse Qaasin Cumar Shiine waa guddoomiyaha wajaale guddoomiyaha wajaalena wuxuu guddoomiyeeyay dadka reer wajaale dadka reer wajaalena iyagoon cid u kacaysan bay u tegayaan albaabadiisna u furayaan sidoo ku balan qaaday
سيكاستبا تاحل ورجيتان او انكو كوبنين قدوميها او كلياتا ايا واحد دمان تدلو ده بدل امامو الكي مغالا تقوى تالا سيدا حوكاياها قدومي كوحيانكا يغو حبنا كلان اللوصو مقعابي وعن مغالا تقوى تالا قلي دون تاوجع عصوب ولي عبد الكريم حمد عاد قاموسكا مغالا تقوى